marka hore waxaa aad iyo aad u mahadcelinayaa Allah subhanahu wa ta'ala isku kulmiyay si nabad ah. marka labaad marwada qaranka oo ah Marwa Zainab Cabdi Macalin oo xafladan iyada loogu tala gashay iskuulka Al-Basir School ahna fikirkeeda ku yimid waana ugu mahadcelinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba marwada qaranka Marwa Zainab waxaan ka sugaynaa waxaas wax ka weyn insha Allah. marka hore haddii aan waxaan ka taabto iskuulka Al-Basir School for the blind iskuulka waa iskuulka aad iyo aad ugu horumarsan iskuulada ku yaalo dalka Soomaaliya gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. waa iskuul ardaydiisa laga dareemayo wadanka meel walbo oo ku gobol walbo laga dareemayo maxaa yeelay ardayda iskuulka Al-Basir waa arday ka kooban yihiin arday ka kala imaaday gobol walbo oo Soomaaliya oo ka kooban yahay gaar ahaan koonfurta iyo bartamahaba. marka ilaah baa ku mahadsan Al-Basir School waxaa la furay 2011 bishii February 8 markii la aasaasayna waxaa lagu aasaasay tabarucaad dad naafada odayadeeda kamida ayaa isku yimiday kana bilaabay fikirkooda inay hirgeliyaan maadaama iyaga aanan helin waxbarasho. marka anigoona ku sii dheeraanayn wuxuu soo socdaba iskuulka maasha Allah horumar u gaaray wax walba hadeertaan alxamdulillah facilitationka ardayda ay ku sameystaan wax haba ku yaraatee horumar bay ku gaareen. marka marwada maadaama ay garatay inay caawa afur u sameyso iskuulka Al-Basir School waxaan ka codsanaynaa in marwada iskuulka maadaama uu ku jiro dhul kira ah ay u sameyso iskuul dhul uu leeyahay si ardayda Soomaaliyeed mustaqbalka ay ugu tashtaan oo noqdo dhul indoole ardayda indooleyaasha oo argala ay leeyihiin misana ay ku tashan karaan ay dhigi karaan dhulkan waa dhulka iyaga. waa midda ugu koowaad. midda labaad waxaa waaye qalab lagu hormariyo waxbarashada u sahlo ardayda maadaama ay u baahan yihiin wax walbo u facilitationka ugu sameyn karo waxbarashada si wax walba tactile ee taabasho ee ugu noqoto. marka marwada waxaan ka codsanaynaa dhinac walbo inay naga taageerto si xilligeeda ee marwadii qaranka ee tahay ay u gasho taariikhda baaldahaba misana dhinaca dhaafada ee loogu xasuusto oo la yiraahdo marwada waxaas bay noo sameysay insha Allahna way ku soo noqon doontaa insha Allah. school ay dhigtaan arday baahiyo gaar qaba oo Muqdisho ku yaala ama guud ahaan Soomaaliya. marka intaas oo dhan waxaa la gaaray lana sameeyay iyadoo iskuulku uusan haysanin fan ku filan iyadoo ay jiraan caqabado badan iyadoo iskuulku uu ku dhisan yahay contribution ama wax isku darsi ay sameeyeen xubno ka tirsan guddiga iskuulka oo Sida Cabdiqaadir Maxamed Cali Sow Xasan Ibraahim iyo Yuusuf Sheekh Cali Cadow iyo Mama Faaduma iyo Ustaad Abikar. marka waxay ahayd tilaabo runtii aad u wanaagsan. waxaa jira waxyaabo badan oo iskuulka u qabsoomay oo hadda ay ka mid yihiin in arday sanadka soo socda haddana mar kale ay jiraan arday dugsiga sare dhammayn rabta oo iskuulkii ka tirsan ayaa Al-Basir. marka waxqabadka iskuulka halkan laguma soo koobi karo muddadii uu jiray iyo wixii uu qabtay iyo fursadihii uu haystay markaad isbarbar dhigto waxaad dareemaysaa in ay ahayd xaalad runtii u baahnayd in si adag loogu dhex shaqeeyo. marka waxaan rabaa inaan marwada madaxweynaha uga mahadnaqo barnaamijkan casuumaadda ah una sheego kana dalbado oo ka codsado in fariinta ardayda iyo saaxiibada Al-Basirba ay gaarsiiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah mas'uulka ugu sareeya qaranka. waxaan rabaa inaan xoojiyo codsigii uu Ustaad Ismaaciil diray oo ah in iskuulku u baahan yahay dhismo uusan haysanin dhismo ku filan
ay jiraan arday badan oo 500 kor u dhaafaysa oo u diiwaan gashan dugsiga hase ahaatee haddana uusan awoodin inuu maareeyo fursadahooda in maxaan ku yiraahdaa dhinaca waxbarashada gaar ahaan agabka waxbarashada sida aan la socono agabka ay wax ku bartaan ardayda aragala waa agab international ah oo caalami ah lagama helo Soomaaliya loomana keeno qaab ganacsi wuxuuna ku yimaadaa dalabaad waxaan ugu soo sokeeyaa ama ugu soo dhow wadamada laga helo Kenya soo agabkana dhinacaasna in laga taageero dugsiga waxaan marka leenahay dhinacaas ayaan marwo maamo qaran ka dalbanaynaa in aad madaxweynaha gaarsiiso adna aad doorkaaga qaadato iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya maadaama aad tahay maamadii qaranka waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo halkan fursadan qaaliga ah shakhsiyaadka hal doorka ah ee doorka wanaagsan ee la taaban karo ka qaatay dhismaha Albasiir Ustaad Abikar iyo dhammaan saaxiibada kaleba ee juhdiga iyo waqtiga aadka u faraha badan ku bixiyay in dad caynkan oo kala ah kaalintooda la soo bidaamiyo oo ay banaanka soo baxdo marka waxaan iyagana leeyahay mustaqbalka dadka aragala ee Soomaaliya guud ahaan ayaad wax ka bedesheen taariikhda ayna idin gali inta kale idinku dayatana sidaas si la mid ah ayuu noqon doonaa abaalkooda faraxsanahay waxqabadka ay sameysay maama Zainab waayo afur runtii aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa hadii aan si yar u kaftamo maasha Allah maama Zainab aad u mahadsan tahay waan kaaga mahadcelinayaa maamada qaranka tahay runtii waa maamadeena maasha Allah hadayna dumar ahaan lahayn dunidan ma dhismi lahayn sababtoo ah adduunka qofka ugu sareeya aad u jeedo guri haween ayuu ka soo toosaa marka maasha Allah maamada waxaan leeyahay aad u mahadsan tahay dhamaan hawlwadeenada iskuulka Albasiir waxaan leeyahay mahadsanidin runtii caawa halkan aan ku wada kulannay ama aan ku wada afurnay maamada la'aanteed ma dhici lahayn kulanka xigana maama Zainab ayaa sidaan oo kale idin soo hor istaagi doonta insha Allah hadda ilaahay karaale noqdo maasha Allah sidoo kale waxaan mahad gaar u jeedinayaa Ustaad Abikar Xuseen Bashiir oo waxbarashadeena class 1 up to maanta aan nahay form 3 sanadka dambana aan dhammaan doono soo garab taagnaa iyo howlwadeenada iskuulka Albasiir dhamaan runtii hamigan aan leeyahay oo ah wasiirada arrimaha dibadda marka hore iguma jirin because marka hore maba aaminsaneen qof sideedoo kale inuu wax qabsan karo ama baran karo hada maasha Allah aad iyo aad ayaan u faraxsanahay sababtoo ah fa inna ma la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur marka maasha Allah waxaan leeyahay aad u mahadsantiin dhamaantiin maama Zainab waxaan leeyahay maama waad u jeedaa ardayda iskuulka Albasiir sida aan ugu hanweenahay aragtidaada runtii waa jeclaan lahayn in aad nala kulanto iskuulkeena aad soo aragto sida space-kan ugu yar macnaha iskuulka markaa fiirisid space-kiisa aad u yar yahay arday badan oo u diiwaan gashan iskuulkeena maasha Allah waxa jecelnahay inaan naga saacido dhulka sida uu macallinkeyga sheegay Ustaad Ismaaciil sidoo kale qalabka ardayda ay wax ku baranayeen mashiinada iyo maxay ahayd everything oo loo baahnaa runtii inaan naga saacido hadii ilaahay karaamo mar walbana aad na garab taagnaato aadan ugu faraxsanahay runtii maasha Allah ilaahay ku xifdiyo Allah ku barakeeyo leenahay waxaan rajaynayaa insha Allah ilaahay wax kaafin karo laakiin isku day wanaagsan inaad sameyso caawa habeenka ugu horeeyay oo aan maqashaan ama aan maqalno maama Zainab ay afurnoo sameyso laakiin ma noqon doonto marka ugu dambeysay insha Allah haduu ilaahay karaale noqdo waxa laga yaabaa maama Zainab aniga markan wasiirada arrimaha dibadda noqonaay ayadana ra'iisul wasaaraha inay tahay oo ra'iisul wasaarihi aniga isoo doortay marka aadan iyo salaamaya dhamaantiin
Soomaalidu waxay dhahdaa hadal nin badiyay ma wada dhihin qof yareeyayna kama wada tagin maasha Allah hadalka waxaa qaatay asxaabta iga horeysay muhiimadiisa أنا سيدا كل واحد أمه دعنا إمام زينب يا أصحاب تدمان إن شاء الله إلهنا وذا بركة دمانتين هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waynu ku mahadsan tahay maamada madaxweynaha qaranka Soomaaliya maama Zeynab oo afurkan moogtahay bixisay waana wax moogtahay aad looga daydo madaxda qaranka oo dhan waxaan leeyahay ha ku daysadaan maamada ha bixiyaano ha u dhimriyaano dadka moogtahay mudan in loo dhimriyo ama bulshada ku dhex jiro oo moogtahay tabaraysan in doolayaasha kale dadka jiisaska oo kale dadka barakacayaasha oo kale dad badan oo noocaas waxaa jira in moogtahay la taakulay u baahan Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa dadka dhulka ku nool haday isku naxariistaan Allah baa uga naxariisanaya samada Soomaaliya run ahaanti maanta waxa ka maqan oo aad u doondoonayso waxa way nabadgelyada Ilaahay baa na sii karo Ilaahayna wuxuu nabadgelyada na siina markan annaga u naxariisana dadka moogtahay dhibaataysan oo dhexdeena ah runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa Xamdi oo moogtahay xalay ugu yeertay barnaamijkan wax gabay ah oo ugu soo talagalay barnaamijkan gaar ahaan ma jiriyo maadaama uu ugu cusbay waqtigan oo aad ugu gaabnay suugaan badan oo sameeyay ayaa jirto oo in badan oo kamid ah aysan halkan qusaynin laakiin nabadda Soomaaliya quseeyo marka kuwaasna waxaan isku dayaa wax yar inaan moogtahay aan ka taabto sida suugaan aan ugu talagalay gobolka Banaadir oo aan wili soo bixin oo aan si toos ah wili u soo wada bixin mid aan ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliya wax qabsigooda moogtahay iyo sida moogtahay maanta looga baahan yahay in ay moogtahay wala macaamilaan bulshadooda ama wadankooda marka waxay ku bilaabanaysaa sida tan daruur curata waa bari degan hol wadaag iyo hodan dacaladeedii xilwaa dugsoona deegaan waxaan dayniile dihana dhulkeeno doogiya caleentuna daawashada ku wacana dalka uu hagaago dawlad baa inoo timid yaqaan siyaasiya daacad iyo wadaninimo danta guud ku hagaya mawla noogu deeqee aan dalxiisna beeraha qurbo waan ku daalnay dambarsama dharkeenley dahab weeye wada jire xeebaha dushoodii xamar weyna daawada dekadaha baddeena khayraad ka daadsan shibis yaa ku dadab galo kaaran u daadaga dagaalkeenu waa nabad dib ayaana loo dhisay mid daryeela shacabkoo dareenkii wadaninimo danta guud ku hagaya mawla noogu deeqee aan dalxiisna beeraha qurbo waan ku daalnay sidoo kale mid aan ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliya guud ahaan ayaa ayadana jirto oo moogtahay hees waaye waa la qaaday laakiin wili TV-da kama uusan bixin waa diyaarsan yahay waqtigiisu sugi doonaa ayadana waxaan idhi dhalintii dalkayga dheemankii dadkayga taariikhdu waa dhaxal dheedheel hamoodina waxa dhiiga noo huray gumaysiga ka dhiidiyay noo dhiciyay gobonimo dhalinyaroy waa dhigiinii SYL waa inaan ku dhiirana dhismihii dalkeenoon dhidibkiisa taagno dhaqdhaqaaq sameynaa dhulka aynu leenahay dheef baa ka buuxdo dhibic lagama soo bixin wili way dhex taallaa dhagarqabaha baas iyo dhuxulaha shisheeyaha ha dhagaysanina oo iska dhowra weligiin waxaan rabaa inuu kusoo gabagabeeyo hees macno badan oo asagana 3 qaybood ka kooban oon ugu talagalay asagana moogtahay xukuumadda hadda ka jirta dalka Soomaaliya dhinacyo badanna moogtahay ka tusaaleynaya dadka Soomaalida ah dhibaatada macnaha la soo maray iyo halka meesha uu ku jiro waxaan yiri marka kaas dhibka aan xal loo helin dhamacda iyo rasaasta aqalada ku dhacaya ku dhamaatay maatade miyaan dhaya lagu arag hooyo dhiig baxayso dhimbil la isku ridayo looga dhigay faleebo dhiig joojin aan helin aqalkay dhex taala wax u dhaamay hirin cid ka dhicisa lama arag dhaawac ku yiilay wax ka dhimiyo mooyee hala dhowra lama maqan dugaaguba dhashiisa dhibta uu la necib yahay kama dheelo ubadkoo ruuxii u dhaadhaca naftaba isdhaafshaan aqli dhiman inaan nahay hooyadeeni dhimatay dugaagana dhaamo duunyadaa ka dhiidhiso waxaan dhowranayno Soomaalay dhammaantiin dalka waad ku dheesheen shidaal dhooban baa jira dhulka hoose noo yaal dheeman weeye ciida
dhulkeennoo barwaaqaa saxaraha dhankaa xiga liibiyan ku dhimanoo dhalinteennu badahay ku dhammaata waayahan dadkayguu dhagaysta halka aanu dhaadhaco ku-meelgaarkii dhammaa xukuumaddii dhabta ahayd waataa naloo dhisay nin walbow dhankaaga dheeliyuusan kaga dhiman dhexda suunka ku adkee isdhaafsada gacmaha oo isku dhaga dhammaantiin runtii waxaan u mahadcelinayaa abaabulayaashii moogtahay soo abaabulay xafladan afur sharafeedka ah maamada madaxweynaha maama Saynabna waxaan leeyahay fariintii ay kuu soo direen ardayda iskuulka Albasiir oo runtii u baahan garab qabasho aad u weyn maadaama aysan la mid ahayn ardayda kale ee sabuuradda waxa lagu qorayo u jeedo qaabka wax lagu barana uu yahay qaab moogtahay kharash u baahan iyo qalab in la soo gado u baahan si moogtahay wax u bartaan ama ay wax u fahmaan marka fariinta noocaasna waxaan rajaynayaa in maamada ka jawaabi doonto marka xigta waxaan si qaas ah ugu mahadcelinayaa marwada koowaad ee madaxweynaha marwada qaranka Soomaaliyeed maamada qaranka Soomaaliyeed maama Saynab Cabdi Macalin oo soo abaabushay barnaamijkan afurinta ah oo afurinta loogu sameynayo ardayda iskuulka Albasiir saan wada ogsoonahay hooyadu waxaa lagu yaqaanaa naxariis hooyanimaduna waa naxariis hooyada iyadoo si guud ugu wada naxariisato caruurteeda haddana si gaar ah waxay u sii danaysaa midka jilicsan midka xanuunsan way ku dhafartaa way ku soo jeedaa waxaa ugu dan leeyahay maamada waa maamada ummadda Soomaaliyeed iyadoo u wada naxariisanaysa ay haddana si qaas ah waxay u fiirisay dadka qaba baahiyaha gaarka ah ay ugu horeeyaan dadka indhoolayaasha ah ama ardayda iskuulka Albasiir waa wax aad u muhiim ah ma aha wax dadka dhan ay wada dareensan yihiin laakiin soo qofka damiirka iyo naxariiska ay ku dambayso ayaa intaas dareemi kara iyadoo ogsoonahay wadankeena marxaladaha uu ku sugnaay iyadoo ogsoonahay in qof walba oo wax baranayay uu la soo kulmay caqabado fara badan heer marka uu soo gaaray haddana waxaa adag adoo qabtid baahi gaar ah inaad u bareertid dhibaato kastoo kaaga imaanaysa markaa wax baranaysid waxaan aad iyo aad u ammaanayaa ardayda iskuulka Albasiir waa dadaasheen wax badan ayaa sameyseen sababtoo ah waxaa sameyseen go'aan iyo dulqaad waxaa u dulqaadateen una bareerteen caqabad kastoo idin hor imaanaysa markaad wax baranaysiin waxaa sidoo kale si qaas ah ugu mahadcelinayaa maamulka iskuulka Albasiir run ahaantii waxaa aad ula yaabay ahayd iskuulka waqtiga la dhisay ilaa haddeertaan inay gacanta ku hayaan dad ka mid ah dadka iyaga u baahnaa in la gacan qabto waxaa u mahadcelinayaa guud ahaan maamulka waxaa leeyahay waxaa isku xilqaanteen inaad mas-uuliyadna iska saarteen inaad badbaadisaan mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed maxaa yeelay caruurta waa mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed haddaa iyaga maanta badbaadino bari iyaga ay wadanka badbaadinayaan annaga burburaa ku dhalanay burburaa wax ku soo baranay ma ahan dhalaanka naga dambeeyana inay burburkaas ku noolaadaan marka dulqaadka aad sameyseen waa idinkaaga mahadcelinayaa qof walbana waxaa ugu baaqayaa wadada ee maama Saynab noo sameysay inuu maro mas-uuliyada ku saaran waxaa mas-uuliyad u qaaday shacabkaaga Soomaaliyeed waxaana lagaa rabaa mas-uuliyaddaas inaad ka soo baxdid waxaa yar dadka damiirka leh dadka aragala ama dadka baahiyaha gaarka qabo waxay naga mudan yihiin inaan u sameyno samafal gooni ah waxaan halkan ka ballan qaadayaa insha Allah wax walba oo bulshadeena u qabanayna anagoo u wada qabanayna si gaar ah inaan ugu qabano dadka baahiyaha gaarka qabo hadaan hay dhalinyarada Soomaaliyeed marabi inaan meeshaan ku sii dheeraado laakiin waxaa leeyahay damiirka iyo dadnimada ha shaqeeyo maamadana aad iyo aad ay u mahadsan tahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh
waxaan ku leeyahay maamo waxaa tahay maamo lagu daynsan karo oo wadadeeda la raaci karo anoo ku hadlayo magaca Somali Youth Power waxaan leeyahay Somali Youth Power waxaad tihiin dad ku dayasho mudan waxaad tihiin dhalinyaro isu soo xilqaantay inaad u doodaan dadka baahiyaha gaarka ah qabo waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee kala duwan ururada gaarka ah samaysanaya ururada kala duwan dalka ku sameeyay waxaan ka codsanayaa inaad u doodaan dadka baahiyaha gaarka ah qabo dadkan waa dad dhalinyaro waa dad u baahan garab istaag waa dad u baahan caawinaad fara badan waa dad u baahan in mar walba la dhiirigeliyo oo maantana waxaan aad ugu faraxsanahay inay naga aqbaleen barnaamijkan aan bandhignay ka qaasatan maamulka iskuulka Albasiir aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gacanta idin taaga karin qof waxaan jira sida anigoo kale aan soco karin qof curiyaan ayaa ka dambeeyo umaadan istaagina ma xushmeynina waa iska socoteen marka waxaan dhihi lahaa dad qof walba ee dhibaataysan qofka caafimaad qaba ee soconaya ee lixdiisa lixaad qaba marka qarin uu gargaaro waxaan jeclaan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay u istaagaan maadaama maanta ay ururo magaalada ka jiraan markaan arkay iskuulka Albasiir dhibaatada ka jirtana aad ayaan ugu damqaday waxaan dhihi lahaa maamada qaranka maama Seynab waxaan dhihi lahaa mar labaad u soo laabo dadkan kaliya kaagama baahna maanta inaad afur u samayso wixii kaaga baahan yihiin waxyaabo badan ay u dhibaataysan yihiin u imow una gargaar waxyaabaha ka dhiman inaad u dhamaystirtana isku day madaxweynaha